iyadoo maalmihii dambe deegaanka Jasiira laga soo warinayo xaalado amni ayaa maamulka deegaanka ka hadlay arintaasi, sheegayna inay tahay mid aanan waxba ka jirin. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira Xuseen Jilaco Maxamuud ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan amniga iyo badqabka shacabka deegaankaasi. ciidamadii maamulka deegaanka oo heegan buuxa ku jiray biryaan si ay amniga uga shaqeeyaan, annagoo la qayb qaadanayna ciidanka heeganka ku jira inaan ku dhiirigelinno ee la socno ay madaxdii la joogto ee ciidda la jiifto, annagoo ku dhiirigelinayno. Waxaa jirtaa siyaartii weyneedoo ka dhici jirtay deegaanka Jasiira ayaa caawa noo bilaabanaysa. Marka waxaan ku jirnay si aan amniga ciidamada maamulka ee annaga aan iskala shaqeyno amniga oo heegan buuxa ciidanka loo geliyey, amniga dalxiisayaashoo aada loo adkeeyey. Gudoomiyaha deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose Cismaan Maxamed Nuur ayaa sheegay in deegaanka xilligan aysan ka jirin wax dhibaato ah, dhammaanna shacabka iyo ciidamada sugaya amniga deegaanka ay si wada jir ah u wada shaqeynayaan. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u sheegay in hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ay garab ka helayaan deegaanka Jasiira. Waxaan u sheegaa in wax khalalaas ay wax dhiba aysan ka jirin oo xaaladiisa ay aada u degan tahay, waana ilaah mahadiisa. Deegaanka Jasiira hadda wuxuu maraa inuu isku tashado oo hadduu Ilaahay yiraahdo oo amnigiisa uu asiga sugto oo uu ka madax banaanaado gobol kale iyo meel kale, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, una u istaago sida uu deegaanka u horumarin lahaa ayaa aan ku tala jirnaa, waana aan isku tashanay. Waxaana rajaynaynaa insha allah inaad nagala qayb qaadan doontaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isku tashigan ee deegaanka uu isku tashaday insha allah. Waxaan rajaynaa in amniga uu sidaan ka sii reyn doono loona tilaabsan doono dhinacyadii kale ee horumarinta insha allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa u dhannahay, waa wada joognaa dhammaanteena maamulka sida ugu dhan yahay. Waxaana rajaynaa insha allah inaan sidaan isi ka fiican ay dhegihiina maqli doonaan. Waxaana la joogoo kale madaxa amniga deegaanka waa nala joogaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo Najiib isagana waa nala joogaa. Waxaana rajaynaynaa sidii dhacday oo kale wax walba oo dhaca insha allah in wax weyn laga qabto deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilliyada qaarkood waxaa ka dhaca falal lidi ku ah amniga, waxaana mararka qaar ciidamada dowlad goboleedkaasi ay sameeyaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.